magaalada buu hoodle waxaa maanta kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka khaatumo waxaa shirkan ka soo qayb galay kulankan madaxweynaha kumeelgaarka ee maamulka khaatumo cabdulle maxamuud cali haybe iyo golayaasha baarlamaanka maamulka khaatumo kulankan ayaa ku saabsanaa oo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka khaatumo ka sheegay ilaa dhammaystiray dhammaanba xubnihii baarlamaanka maamulka khaatumo sidoo kale waxay ka hadleen heshiiska dhexmaray maamulka soomaaliland iyo khaatumo ee dhawaan ka dhacay hargeysa oo ay si kulan u qaadaceen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka khaatumo cabdulaahi jaamac xirsi oy dhabo ayaa ugu horeyn halkaa isaga ka hadlay iyo guddoomiye ku-xogeenka baarlamaanka khaatumo yuusuf maxamed shirtag waxayna ka warbixiyeen ujeedada kulankan sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay madaxweynaha kumeelgaarka ee maamulka khaatumo mudane cabdulle maxamuud cali haybe dhammaantoodna waxay qaadaceen wadahadalka soomaaliland iyo khaatumo baarlamaankii niyo khaatumo inuu dhammaystiray hawshiisiina ay socoto falfaligiisii ayna mahadsan yihiin sida hawshooda ay u gudanayaan. Intaa kadib waxaan shacabka reer khaatumo ee dal iyo dibadba jira u sheegayaa in kooxda hargeysa tagtay ee cali khaliif wado wax xil ah oo ay hayaan aanay jirin horey looga qaaday xilkii. Waxuu xil haya ma jirto, afarta la socdaana cid ay xil u hayaan ma jirto, horaa xilkii looga qaaday. Khaatumada cusub ee dowladda Soomaaliya sida dastuurkeeda ku qoran hoos taal way shaqaynaysaa. Anigu halkan ka cadaynay sidii shirkii ballacad ee 2015 inaanan marnaba ogolayn wadahadalka Soomaaliya. Waxaan la leeyahay kasoo qaybgala ummadda Soomaaliyeed, haddaad kasoo qaybgali weydaan idinkaa ka jawaabaya ummadda Soomaaliyeed soo raacaan idin leena wax wada hadala oo ummad aan ogolahay aniga iyo inta i taageertay khaatumo state of Soomaaliya wadefa iyo mar kasta oo aan ogolahay ma jirto. Waxaan uga maadnaqaynaa madax dhaqameedka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo soo dhammaystiray baarlamaankii matelayay deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn ee maamul goboleedka Khaatumo. Aad baan uga mahadcelinaynaa, aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba gaar ahaan cuqaasha iyo isimada iyo ningarboodka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo nagu garab istaagay dhammaystirka xubnihii ka dhinnaa baarlamaanka Khaatumo. Aad baan arrintaa uga mahadcelinaynaa. Haddaan dib baas diyaaradama iman karaan buu hoodle shir laguma qaban karo. War maxaad haysataan waxa kultaan halkee u talisaan, halkee u talisaan yaad matishaan yay matelaan? War waxaa u noqdo shir ka qabsoomaya oo dadka Sool Sanaag iyo Cayn ay ka qaybgelayaan ma jirto, ma jirto, ma jirto. Cinay mas-uul ka yihiin baan jirin, cinay matelaan baan jirin, cinay wuxuu hayaan xil u hayaan baan jirin, sida ku cad dastuurka maamul goboleedka Khaatumo. Waxay ka been sheegeen kitaabkii ay mareen ka ugu weynoo 80 jira 70 jeer in ka badan buu miidiyaha wuxuu ka lahaa war walaahay Hargeysa uma soconno, war walaahay u tegi mayno, war walaahay anagu wallihii u marayay isaga iyo kuwa kale kitaabka maray u dhaaf mayno. Haddeerna waaba ka muuqataa kitaabkii ay mareen sida isaga wareegay kadib ka wareegayaan baaba ku filanba. Madaxweyne, haddaan su-aal ku weydiino, goormaa laga yaabaa in idinka iyo maamulka Soomaaliland hadda is haysaan? Aan ognahay in wadahadal waliba uu socdo, idinku aad la hadashaan goor ogaan kartaa? Anagu sideedaba haddaanu nahay Khaatumo ama maamulka Khaatumo, siyaasadeedu waxay ku salaysan tahay federaalka Soomaaliya, maamul goboleed Khaatumo oo hoos taga federaalka Soomaaliya baa siyaasadaydu ku wajahanta way ku salaysan tahay. Wax ka sokeeya kuma wajahna, kumana salaysna. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaa jira qodobo xaqiijinaya kana soo horjeeda jiritaanka ummadda reer Khaatumo, ummadda Soomaaliyeed. Markay ka tanaasulaan qodobadaas muujinaya inay ka baxsan yihiin Soomaaliya,
أديان ثلاث سومالي دي شر سومالي سوي منا دي أول هذا الكلام ما حكم الغلب ذا وحكم ذي نكتنا سلام ما كوجوا رسا قولي ستاج أي شكل وحكم ذا شو جتانك عيد مذا وحاي عيد مذا فش أجينا مري على صلاه كسوان والله ذا سوري سنة لا وحكت كم ذا دستور بيانات كأيليه وحكم ذا عارك الدليجة عليها إليه يعني سمة كبكتير أنا وسيا أنا وقال له بيراها هيك كورينه وحكم ذا منهج وحبرشو تاريخ هيك بيجيان هيك بكتام المحاكم هذا اللي حلي هنا كابور ويو وحلاها المارا يمشاهدين تاي شجعان أهلا صبلا ويل قريبه هي دي قريبه مشاهد شجعان أنا مشاهدين وما نقالنا نقول بقريبه هي دي قريبه هي دي شو بيه كوا مشاهدين تكو شجعان تاريخ وقد نجيان سومالي أي كم من شرها بابنا يان تكو سومالي أريم حاسب كم بده لعكتن وراقها أو أي لهذا سومالي الآن يروح عشرين أي كوش شجعان وكم وحياة حاسب مر كتنا سلام أنا أقول هذا الصومالي إنه ميس وقتنا دولة هذا الصومالي يمنين الصومالي أي أقول هذا يوم الصومالي مكوا الصومالي هو اللي موضح كنا لكن أنت قلت بس أوكي واحد هذا له عن لقي إنه يوم ما أقول هذا شيسة يوم ترى عن سوء بكرنا من اللي مشي ملك استوي شوكته ومضى الصومالي خاصة الكورة خاطنه يدل يدبط بكون عيد ونعكسن عيد العيد ده أنا وحنا فتشيننا إنه إنه برواقه فرمر يربيتان كنو قولسته إنه إنه كبقى أدنه وعلى سنة العالم ركتر ورأت رفيش كعلم يا سمانو ليس مقرد أبوه هولي